بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داوديا شهيد قيمة هي قدرين تمضان ميل كستوان نغا داوني سان كسو دوادا ورك تلفيشن كقارن كسومالي لان وانو دي كسو قدبينو استوديه سمقالة هرقيسة قوض بادا ورك هيقو قدور كرون لنا وحكامدا مدحونها جمهورية سومالي لان مدن أحمد محمد محمود سيلان يو ايا دنبال تعسيا وحاول دريا أجاسيلي جود وزارة الشقة ديا رمها بوشدة ربي نحرس تجمعها كورا بيا محمد فارح حرسي أو كوغيريو دي مجالة هرقيسة قدومية كوحيقين كبارلمان كسومالي لان يوفت بلارن ووسير راي كمديهين ووهقامين يو ايا كورمير كسو سميي قوبها الديوان قلنتو كسعطو اي قوبل كسول حرونت الدحية حسبقة كورنية ايا لغو قبتي شركي كدد فلين تاكاسيو لغاقا رنساني يدردرقلين تا حولها حسبقة maraye ku xigeenka wadooyinka Soomaaliland ayaa kormeer ku soo sameeyay hawlaha shaqo ee ka socda dhismaha wadada Ceyrigaabo intaas waa qodobada warkayga ugu doorka roon imikii haatan isagii fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ayaa dambaal tacsiye waxa uu diray agaasimihi guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Rabi Naxariis Jannaha ka waraabiye Maxamed Faarax Hirsi war saxaafadeed qasriga madaxtooyada ka soo baxay waxa uu soo akhriyay wariye Axmed Saki Daahir Xasan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un taasidan madaxweynaha Soomaaliland oo ka soo baxday xafiiska afayeenka madaxtooyada Soomaaliland ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ku hadlay magaciisa kan dawladda iyo ka shacabka Soomaaliland waxa uu taasi u dirayaa qoyskii qaraabadii eheladii iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliland geerida ku timi Allah u naxariisteen marxuum Maxamed Faarciisi oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada madaxweynaha Soomaaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyay muwaadin door muhiim ma kasoo qaatay horumarka qaranka Soomaaliland waxaanu xilal kala duwan oo marxuumku ka soo qabtay xukuumadda haatan talada haysa madaxweynaha Soomaaliland ayaa marxuumka la uga bariyay inuu naxariistii Jannada Firdaws ka waraabiyo marxuumkaasi waxaanu Ilaahay ka bariyay inuu samiriyo iman saadiga ka siiyo qoyskii qaraabadii eheladii asxaabtii iyo qaranka Soomaaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuumkaasi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Soomaaliland ayaa kormeer ku soo sameeyay goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ee gobolka Sool iyada oo maalintii toddobaad ay ka socoto diiwaangelintu gobolka Sool ayaa ilaa haatan ay si habsami ah uga socotaa guud ahaanba gobolka Sool waxaana wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo ay ka mid yihiin wasiirro ay ku tageen goobaha ku yaala deegaanka Caynabo halkaasi oo warbixin kaga dhageystay habka iyo hannaanka ay diiwaangelintu u socoto howlwadeenada ka shaqeynaya diiwaangelinta Barxad Cumar Axmed ayaa warbixina murtaasi ku saabsan inoo soo diray wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka koowaad golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax weeriyaan wasiirro ugu horreeya wasiirka dibdajinta mudane Cali Siciid Reegal wasiir dowlaha cusub ee wasaaradda beeraha Cabdiwaahid Cabdiraxmaan wasiir ku xigeenka wasaaradda dibdajinta ayaa saaka kormeer ballaadhan ku sameeyay goobaha diiwaangelintu ay ka socoto ee gobollada Sool iyo Saraar wafdigan ayaa indhaydheynayay goobaha diiwaangelinta iyagoo ugu baaqay bulshada deegaanadaas gobolka Sool inay diiwaangelinta ka qayb qaataan wafdigan ballaadhan oo hoggaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada iyo waliba wasiirka wasaaradda dibdajinta ayaa kormeerkii ay ku sameeyeen ka bilaabay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool arac adeeya samakaab degmada yagoori guumays oog iyo waliba xarunta gobolka Saraar ee Caynabo waxaan halkaa kala hadlay bulshada gobolka Sool oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta iyagoo mahadnaq ballaaran oo soo jeediyay guddida doorashooyinka qaranka iyo waliba ciidamada qaranka oo qayb libaaxle ka qaadanaya guud ahaanba diiwaangelinta ka socota gobolka Sool waxaan kormeer ku soo marnay goobaha degmada Laascaanood ee ay diiwaangelintu ka socoto wafdiga dowladda ee halka joogay uu hoggaaminaya gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada hadda waxaan taagannahay Abyen iskuulka Abyen si wanaagsan runtii ayaa diiwaangelintu uga socotaa waana aragnay dad badan baa safka ku jira nagu soo booqday degmada Caynaba deegaamadeeda gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax iyo xubno wasiirada oo la socda
oo ka mid ah wasiir dawladaha wasaaradda beeraha iyo wasiir xigeenka dib u dejinta oo soo maray goobo badan oo ka mid ah gobolka Sool oo uu ku hawlgeliyay xaaladda diiwaan gelinta sida ay u socoto aad iyo aad baan iyagana halkan nagu soo dhaweynaynaa soo dhaweynta wasiirku nagu soo dhaweeyay iyo waftiga wasiirada aan meesha dhimay waxaanu u kuurgalinay sida ay u socoto gobolka Sool Sool iyo Caynaba waa inkasta ay saraarta ka tirsantahay doorashada Sool marka xil baa laga saaray inaanu soo wada marro wasiirkana kusoo booqna hawlbuu halka ka haya si fiican baana diiwaangelintii u socotaa waxaan rajaynaynaa gobolka Sool waa la isku tirinayaa gobollada inala midka ah inaynu ka cod badanno si nabadgelyo oo fiicanna way u socotaa wax walbana waxaa ka qaalisay nabadgelyada codku waxaanu ka soo bilownay laascaanood waxaanu soo maray tuulo sabakaab waxaanu soo maray yagoori waxaanu soo maray ara cadeeye haddana waxaanu joognaa caynaba baan ugu faraxsannahay in waxaana waxaa keenay madaxweynaha oo mashaariic badan ka qabtay dalka oo aad ogsay laascaanood inuu hoyday oo mashaariic ka furay wadooyinkana waad aragtay marka dib heshiisiintiina ay socoto oo 25 October la dhigay gogoshii burco waa barkhad cumar axmed warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somalilan caynabo bulshada ku dhaqana galbeedka iyo bariga Sool ayaa deegaanadaasi kusoo dhaweeyey wasiirka dowladda horumarinta iyo nabadaynta gobollada bari mudane cabdirashiid xuseen carabe kadib markii deegaanadaasi uu kusoo maray kormeer ballaaran oo ugu kuurgelayo hawsha diiwaangelinta sida uga socoto deegaanadaasi waxaana deegaanadaasi diiwaangelintu ka socotay wasiirka dowladda soo maray ka mid ahaa kala beed karinta qoriley xidxid dhumay afkooye iyo deegaanada la xiriira ee ku teersan deegaanadaasi waxaana wasiir dowladda horumarinta nabadaynta gobollada bari ee Soomaaliya mudane cabdirashiid xuseen carab oo goob walba dul istaagay xubureysina la yeeshay bulshada ku dhiirrigeliyay uguna baaqay in ay kaarka diiwaangelinta qaataan oo waqtiga ka faa'iideystaan muddada hawshaasi ay socoto kadib markii shirar iyo kulamo kala duwan uu la yeeshay oo la xiriira wacyigelinta diiwaangelinta odayaasha waxgaradka cuqaasha haweenka iyo dhalinyarada deegaanada diiwaangelintu ka socoto ee galbeedka iyo bariga Sool ee uu kormeerka kusoo maray waxaana kelmadihii wasiir dowladaha nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari ka mid ahaa cidda aad u dirsanaysaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose aad u dirsanaysaan gobol cidda idiin maqan iyo xildhibaanka ama wasiirka cidda aad bulshada u dirsanaysaan idin ka mid noqonaysa maamul cidda aad danihiin iyo taladiin la go'aamineysa cidda aad kula xisaabsanaysaan adeega guud ee bulshadani u baahan tahay iyo waxqabadka intaas oo dhan waxaa muhiim iyo muftaax waa codkiina inaad hadlaysa intaas oo dhan waxaa muhiim ah cidila moog intaas hay-adda hadda shaqeynaya dowladda dhexe shaqeynaysa cidila moog kala mayd cidda kun waa magaalo weyn waa la yaqaan intaas oo dagaamay laakiin cidila moog ma bleeshki haddaan maanta dhan qeylinayaa ilaada karabeyna bakriddi ilaa waxa intaas oo madaxda ku nool waxa loo qabtay sanaday qaadanaysa laakiin hadii la intaas oo cod baa ka soo baxday inta ku umad ku nool waa la qiyaasay adeega bulshada ama hal noqdo wixii beesha caalamka ama waxa dowladdu idin qodaysa halkaas idin ku imaanay hadal ma baa damiimadaas idin waxay idin leedahay gobolka mid baa ka jirta gobolka idinka ugu badan oo degan waa lagu tirtamaya gobollada tirtamaya mana gobolka tirtamaya wuu idinku socotaa idinka idin sugaysa inaad ka diyaar garowdaan intaas oo midood oo codintaas idin leedahay waxaan idinkula talinay maanta isugu keenay raysa intii ka horeysana waalidiin sheegay inaan ogeliyada iyo ammaanku muhiim taa idinkana waxay idinku waajiba arrinta inayda waxba kala hadlo hooyo iyo gabadh iyo ilmo iyo xaafadaad ku noqoto annaga waxaa waajib igu ah waxaa markaynu ka gudubno hawsha ka dhammaanay xisaabta baan diyaar u halka aad sijeeyay maxaadka maantana inaad idin dankiinni u midoodaan hawsha gasha codkiinana meel wada marisa aniga iyo ciddii ila midaba xildhibaana noqoto wasiir noqoto joogsana xaq waad guleysa
gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool ayaa si rasmi ah xilki ugu la wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Sool isla markaana haatan ah gudoomiyaha cusub ee madaxweynaha Soomaaliland u magacaabay gobolka Awdal munaasabada xilwareejinta labada barasaabo lagu qabtay hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood oo si ballaaran looga soo qayb galay waxa halkaasii ka hadlay barasaabkii hore ee gobolka Sool mudane Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo loo bedelay haatan gobolka Awdal waxana uu xusay kala duwanaanshaha gobolka ee u dhaxeeya waqtigii uu xilka la wareegay iyo xilligan uu ku soo beegmay barasaabka cusub ee mudane Ramaax kaasi oo tilmaamay inuu ka nasiib badan yahay oo aan lagu soo dhaweyn barasaabka cusub gawaadhi tignika halka isaga waqtigii uu xilka la wareegay lagu soo dhaweeyay gaadiid ee tignika maanta dabaysan dhacday anigu bay nasiib baan leeyahay waan dhex joogay laakiin guusha rag baa leh rag guulu rag leeyahay inaanu kuma faano guusha rag ilaa way fadhiyaan waxa ugu horeeya wasiirka kheyraadka biyaha baashe xal jaamacada ugu horeeya daasha maanta halka noogu yimi aanu eelka dhagax dhigayay safarku maanta halkaa ka bilowday waa kaa guusha iyo dabaysha keenay waa kaa keenay in deegaanka dadka jooga wanaag uu tartamaan waa kaa keenay in indhaha loo soo rogo in waxqabadkun wax lagu kala noqonayo oo lagu kala sareynayo aanay colaad iyo sankoo la taagay iyo midna waxba lagu kala noqonayn laakiin maanta wanaagga ka socda min xadka Ethiopia ilaa iyo halka uu sheegay bari naga xigtaa ilaa iyo qori waxa weeye wanaagga dadka u dhashay deegaankan ayaa iska leh waa kaliya ay balan waxa weeye inaan u mahadceliyo ciddii kala qayb qaadatay ee madaxtooyada raayida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee u dhagan ugaalay ahaa ee wasiirka wasaaradda madaxtooyada lahaa ee wasiirka wasaaradda faafinta lahaa ragii kale gacanta ka siiyey barasaabka cusub ee gobolka Sool mudane Maxamuud Cali Saleeban Ramaax oo soo dhaweyntan uga mahadceliyay guud ahaanba bulshada gobolka Sool oo ku dhaqan madaxda iyo marti sharafti munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa ballan qaaday in uu dadaal xoog leh muujin doono muddada uu xilka hayo waxaan gelin doonaa mashaariic badan oo ay agoomuhu ka mid yihiin oo aan ballanqaadna madaxweynaha kaga haysto waxaan gelin doonaa gurigii dowladda ayaan dhisi doonaa isagana waxaan qaban doonaa laabareegii ilaa 8 mashruuc oo waaweyn oo runtii dhaqaale badanna gobolka soo gelin doona shaqaale badanna soo kordhin doona ayaan insha allahu tacaala aan rabnaa inaan hirgelino xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Xasan Indho-Indho iyo xildhibaan Cabdi Muuse oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliland oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay waxyaabaha barasaabkii hore ee lagu xasuusan doono muddadii uu xilka hayay iyo mas-uuliyiinta doorka shariifka leh ka qaatay nabadgelyada guud ee gobolka Sool kaan xusay waxa weeyaan ilaa Cabdirashiid madaxweyne magaalada Laascaanood seexday ma jiro waa madaxweynihii ugu horreeyey ee 4 sanadood Laascaanood nabadgelyo ku seexda ayuu Mustafa Shiine ku soo beegmay nasiibkiisa siiyey raganimadiisa iyo kartidiisa siisay iyadoo aanu gacan ku siinaynay annaguna isagu ammaan badan u noo jeediyey ammaantaas oo hormood loogu ahaa wasiirka biyaha uuna fadhiyaa iyo wasiirada kale oo fadhiya barasaabka cusub isagana waxaan ugu hambalyeynaynaa imaatinka uu loo yimi magaaladii oo degan oo ilaa koobadaa toona doorashada ka socoto isna wuxuu noqon doonaa barasaabkii labaad ee madaxweynaha ku soo wareegaya mar labaad inuu seexdo maalmo badan weliba magaalada Laascaanood Mustafa iyo Ramaax labada nin oo saaxiiba weeye mar walba waxaan ku arki jiray madaxtooyada iyagoo taagan iyagoo oo danaha Sool had iyo jeer ka shaqeynaya ayaan arki jiray markaan madaxtooyada isugu nimaadno haddana may kala tegin labada gobol unbaa loo kala bedelay waxa way sidii unbay wada shaqeynayaan wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Soomaaliland mudane Cabdi Waaxid Cabdulqaadir Cabdiraxmaan ayaa isaguna sheegay hawsha diiwaangelinta gobolka ka socota iyo safarkii madaxweynaha Soomaaliland uu ku yimid gobolka Sool ay suurtagelisay deganaanshaha xasiloonida gobolka ka hana qaaday xukuumadda madaxweyne Siilaayna ay dhamaystirtay maamulka qaranka ee Badiba wada gaadhay deegaanada gobolka Sool maanta nasiib wanaag
degmooyinkii gobolka sool taleeh iyo xudun iyo caynaba iyo laascano maamulkiina u gaadhay diiwaangelintiina way ka socotaa ciidamada qaranka u joogaa maamuladana way ka dhisan yihiin taas waxay tusaale u tahay xukuumadda axmed siilaayo inay dhammaystirtay maamulkii qaranka ay dhammaystirtay ay wareejin doono wareejinna doonto insha allahu intii hore in ka fog aad uga ballaadhan taasaa maanta maana iyadoo ay noo ognahay gogoshii nabadeed ee baashay tiinkii la socday ayna bilaabeen mina dhankay sameeyeen wadahadalka khaatimo gogosha burco shirkii ala caddeeye horumarka deegaanka gobol ka socda waxaan isleeyahay sanadka gudihiisa dadkeenu iyo somaliland way saf garan doonaan wayna isfahmi doonaan. Dhinaca kalena wasiiru dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobolada bari mudane cabdirashiid xuseen ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmadihii munaasabadaasi ku habboonaa xilwareejinta. Waan ku faraxsanahay maalinta horeshiinaan wuxuu ku wareejinayna inaga galan karaan u joogay arrinta iyada maanta inaynu kusoo dhaweyno rabaxaa baa nagu faraxsanaa labadaa guddoomiye ku dhahaa maayo rabaxna waa nin dubar ku jiray hadda maamulka iyo siyaasadaha iyo gobollada oo laakiin waxqabadkiisa iyo gobollo weliba xasaasiya uu ka soo shaqeeyey maanta sidaa yihiin ee degaraashi uu ka muujiyey si maamulkiisu uu cadyaha waa nislaaba mustafa reer laascaabo baa qiraya intii uu qabtay muddoaad kooban aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya hawlo badan oo ka jiray gobolkana xasaasi ahaa uu aad adiga si dhowin nala shaqeeyey oo ay ka mid ahayd nabadgelyada iyo dejintii ama middii beeraha dhexbata ha noqoto ama tirguuda gobolka ha noqoto shiile aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliya mudane Baashe Cali Jaamac oo munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa ka waramay labada barasaab ee laysku beddelay kartidooda iyo dadaalkooda. Soona dhaweeyey barasaabka cusub barasaabkii horena sii sagootiyey, waxaana mudane Baashe Cali Jaamac uu barasaabka cusub Master Ramaax u ballan qaaday in magaalada Laascaanood ay yeelan doonto oo laga hirgelin doono biyo macaan nadiif ah oo ku filan bulshada magaalada Laascaanood. Barasaabka la sii wanaagiyahay la soo xayeysiiyey biyo qodistii Laascaanood ceelashii laga badayahay cadeeyihii tufafle oo biyo macaana waa soo xayeysiiyey kambariga ku fuulaysa ayaa qodi doona kambari wuxuuwaxo doona reer Laascaanooda ama sahankuu noqon ama nibaaquu noqon ama minnu eelyalan ka dhashay muuxo doona sidaa filay biyahaas laba waxaan ku soo dhawey u qabar qaadaya hadiyaha la dhiman ama uu soo dhiman in iyadoo Laascaano waxay ugu baahan doon tahay maaha laami maaha wax kale waxay u biyo bahantay waa biyo marka in iyadoo kasabada lagu cabayo labada gamhoolka kuwa ku meeranaya iyo rugura ayaa inshaallah ka tegi doontaa ama kuhoosaa soo dhaafinta. Dhinaca kalena golaha deegaanka ee magaalada Laascaanood ayaa barasaabkii hore iyana shahaado sharafay ku maamuusayaan oo guddoonsiiyey. Sawir qaade Fosi Axmed Caynab, Cabdiraxmaan Muuse Cumar, TV-ga qaranka magaalada Laascaanood. Shirkadda Star Group ayaa halma sharafeed waxa ay ku maamustay wasiirka cusub ee duulista iyo hawada Farxaan Aadan Haybe, taasi oo lagu qabtay hoteelka Star ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan halma sharafeedka ah ee loo sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe waxa ku maamusay madaxda shirkadda ganacsiga ee Star Group, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, agaasimayaal guud, siyaasiyiin, madax dhaqameed, ganacsato, culimaaddiin iyo marti sharaf kale. Deeq Cabdi Xasan, maamulaha Star Group, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada martiqaadkan ay ugu fidiyeen wasiirka cusub ee duulista hawada Soomaaliland. Munaasabaduna sida la sheegay waxay daaran tahay inuu soo dhaweynayno wasiirka cusub isagoo ah wasiir nin dhalinyaro ah oo aynu aqoonna u leenahay, ahna wasiir firfircoon. Muhiimna ay tahay dhalinyaradu inay kusoo biirto saaxadda siyaasadda. Runtiina aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa. Kolley waxa weeyaan waa mahadnaq iyo duco, waanaanu ducaynaa Ilaahay inuu fudeeyo. Guddoomiyaha guddida sahan barwaaqo Maxamed Maxamuud Muuse Gooni iyo oday Axmed Maxamed Xandulle, Aaqil Cabdiweli Jaamac iyo Suldaan Muxamed Xaaji Cabdi, Garaad Mustafa Maxamed Cumar
iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Maxamed Shukri ayaa goobta ka jeediyay hadal isku jira duco iyo hambalyo. Halkan waxaan ku hambalyeynayaa wasiirka duulista hawada ee cusub, wasiir Farxaan Aadan Haybe. Waad mahelaysaa 4 iyo 20 saacadood waan ku garab taagannahay. Waxaan liyaalay wixii aad nooga baahatana inaannu kula qabanno ayaanu diyaar u nahay. waxaan haddaanu nahay sahan barwaaqo ama guddida cusub waanu ku garab taagan, kuwa horena waa garab taagan. Haddii Ilaahay idmo waxbaanu kula qaban doonaa. ta kale markaan la hadlo wasiirka waxaan la isku kalsoono horta xadhigaa lana qabso. cadaalad na ogow saddexdaa haddaad qabsato ciirciir maysi. wasiirka iyo arwaxan raacinaya agaasimo guud oo cusub la magacaabina waa fadhiya kuwii hore mooyaane. wasiirka iyo agaasimo waan u hambalyeynaa, waan u ducaynaynaa, waxaanu leenay Ilaahay xilkaa loo dhiibay ha ku asfiro. xalima sharafeedan aynu ugu ducaynayno oo aynu ku soo dhawaynayno Farxaan Aadan Haybe, wasiirkan da'da yar ee cusub, oo aynu leenahay Ilaahay isagaa casi soo casaawo jalleeha ku garab galo ha ku asturo xilkaa. cidda ina ku maamustay halma sharafeedan ee group star ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadle inoo ogolaaday madal qurux badan iyo nabadgelyo iyo farxad iyo dalkeeniyo kuba madax cusub oo aynu ku farxan loo magacaabayo. waxaa kaalu mahadnaqayaa shirkada star group oo inoo suurtagelisay madashan. cabdillaahi maxamed daahir cukuse wasiirka xanaanada xoolaha somaliland ayaa yidhi waan soo dhoweynaynaa, waynu u ducaynaynaa, waxaynu u ballan qaadaynaa inaynu ula shaqayno sida ugu wanaagsan oo daacada oo calulfayoobiya. midna waxa weeye deegaankan iyo garoonka. garoonkan ilaahay mahadii waan ku ammaanayaa dadka deegaanka ee ku nooli. markii la yidhi aynu garoonka garoon weyn ka dhigno, markii la yidhi waan ha noqdo garoon caalami ah, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, xukuumaddan maanta aan ka mid ahay baa heshay fursad dadkii bisil yahay, dadkii deegaanku bisil yahay, dowladdii diyaar tahay, la iswada ogol yahay garoonkii uu yahay kaa maanta ay dowladaha waaweyn ee caalamigii soo fadhiistaan ee ay aaminaan. Farxaan, wasiirka cusub oo dhallinyaro ah sidaa aad sheegteenna deegaanka ah, waxa uu fursad u helay garoon wanaagsan. isagana waan aqaanaa waa nin maskax furan, waa nin wax ku kordhin doona. wasiirka cusub ee duulistii hawada Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa ka mahadnaqay martiqaadka loo sameeyey. star group oo martiqaadkani noo sameeyey aad iyo aad baa ugu mahadsantii maalin. jazaakum allah khayran jazaa. waxaa kaloo mar labaad u mahadcelinayaa odayaasha iyo madax dhaqameedka iyo ururka reerka ee sahan barwaaqo dhammaantood waan u mahadcelinayaa. marka hore wasiir qaran baan ahay oo ummadda oo dhan u taagan sidu wax ugu qaban lahaa, waana laga hadlayo cadaalad ba dadka midayso. oo shayga ugu muhiimsan waxa weeye inaanay shaqadeennu haynaa ay noqoto shaqo ilaalisa dadnimadeenna iyo diinteenna iyo adduunkeennaba ilaalisa. taana waxaa lagu helayaa qori waxa weeye inaynu cadaalad wax ugu garsoorro, ha noqoto shaqaalaha ay hoos jooga madax iyo minjo, ha noqoto dadka xaqa ku leh garoonka iyo wixii la halmaala, ha noqoto qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guud ahaanba. taa waa wax waajiboo na saaran idinka un maahe. ilaahay baa nagala xisaabtamayo, nagu welayo, nagu dabagelayo, oo hortiisa tagaynaa. laakiin waxaan uga mahadcelinayaa deegaankan oo anigu aan ka mid ahay sida sharafta iyo qiimaha leh iyo milgaha leh ee ay u sameeyeen inay huraan oo ay galbiyaan oo ay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland tusaale fiican u noqdaan inuu noqdo madaar qaran oo madaar caalami ah oo ay leedahay caasimadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. waxa ay ku darsadeen wax taariikh xusaysa weyn. akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta oo aad naga daawanaysaan. intaasi waxaynu ugu dhan guud ahaanba warka telefishinka qaranka Soomaaliland oo idinka soo gudbinaynay stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. waa anigoo xasan ismaaciil maxamed xasan shaah oo idin leh inta aynu warkan mid la mida ku kulmi doono. sidaa iyo nabadgelyo.